wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo saartay xeerka ansixinta iyo dhaqangalka buugaagta manhajka qaranka ee dugsiyada sare, oo ay qasab tahay in sanad dugsiyeedkan lagu dhigo dhammaan dugsiyada dalka. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdulaahi Goodax Barre, oo bartiisa Facebook-ga ku daabacay warkan, ayaa qasab looga dhigay in dhammaan dugsiyada sare ee dalka in manhajkan ay dhaqangeliyaan sanad dugsiyeedkan. Waxaa maanta soo saaray xeerka ansixinta iyo dhaqangalka buugaagta manhajka qaranka ee dugsiyada sare, oo ay qasab tahay in sanad dugsiyeedkan lagu dhigo dhammaan dugsiyada dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasiir Goodax Barre.